waxaan rabaa inaan uga hambalyeeyo munaasabadda ciid ul fidriga dadka muslimiinta ah guud ahaan gaar ahaan soomaalida gaar ahaan reer jubbaland iyo dhammaan intii muslimiintii soo socotay bishaas waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal ilaahay sanadkan sanadkiisa loogu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga dhigo kuwii uu lagu daro kuwii naarta ka xoreeyey bisha ramadaan fadligeeda waad garan kartaan fadaaisha ay leedahay bisha aad baa looga soo hadlay laakiin caawa oo bisha ay bilatay oo beri ay tahay maalintii ugu horreysay shawaal ama ahayd maalintii ciid ulfidriga sunan baa jirta dadku inay raacaan la rabo oo ay ugu horreyso galabta gobolka dhacay ilaa beri salaada inta ka horreysa dadku inay bixiyaan sakaat ulfidrigii oo ah wax ka maydhaya dadka la baxaya masaakiinta sadaqaysanaya quudinaya oo infaaq u ah oo nafaqo waa kuwa masaakiinta ah oo ay kaga kaaftoomayaan maalintaas islaamku aada buu u weyneeyey waad garanaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu madiine tegey reer madiine oo laba maalmood oo ciida lahayd baa islaamku labadan ugu bedelay waxaan markaa aada ugu dardaarmaynaa dadka muslimiinta guud ahaan in la iscafiyo tasaamuxa la badiyo masalaha ciidda la isugu yimaado waxaa mina sunna ah dadku inay ku tukadaan meelaha bannaanka oo loo soo baxdo bannaanka laysugu soo baxo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xataa gabdhaha guryaha ku jiray muxajabaadka makhabiyaadka ah makhabiyaadkaa soo bixiyaa la odhan jiray iyo kuwa dhiiggale iyo kulli si shacaarka islaamka loo muujiyo waa maalin markaa u baahan dadka muslimiinta inay iswada cafiyaan la isdhexgalo waa maalin u baahan in dadka masaakiinta ah la quudiyo oo qofka uu la tabin oo agoonta iyo kuwa mucawaqiinta curyaamiinta iyo kulligood in la taakuleeyo loo baahan yahay waa maalin weyn islaamka aada ugu weyn waxay maanta aada farxad ugu tahay dadkii soo soomanaa bisha waayo qofka muslimka ee sooma laba farxadood buu leeyahay mid waa maalinta oo kale markii ciidda ay tahay middana waa maalinta qiyaamaha marka la yidhaahdo ilaahay uu yidhaha awa kuwii soomanaaye albaab keligood ay leeyihiin inti jannada looga furo markaas ay markaa halkaa ka gelayaan ilaahay ay la kulmayaan waayo soonka waad garanaysaan oo ilahay wuxuu yidhi acmaasha kale oo dhan muun odhan anaale laakiin soonka wuxuu yidhi anaa iskale anaana ka ji sababtoo waa cibaado qarsoon oo qofku isagii ilaahay ka dhaxaysa waxa uu qarsado iyo waxa uu meel la galo oo dhan marka waxaan aada ugu farayaa dadka oon kula dardaarmayaa in la iscafiyo walaalnimada laga shaqeeyo midnimada laga shaqeeyo maalintaa la weyneeyo dadka masaakiinta ah wax la siiyo la bixiyo sakaatulfidriga hadduu qofku bixin waayo oo maanta uu bixin waayo gobolka hadda intuu dhacay iyo inta ka dambe ilaa salaada inta ka horreysa sadaqa oo sadaqaad ka mid umay noqonaysaa fadiiladii ay lahayd sakaatulfidrigu way ka buraysaa culimmadaa ka hadashay qof kasta oo muslima addoon iyo xor ilmo yar iyo ku weyn iyo mid walba way ku waajibaysaa waa laga bixinayaa qof kastoo mas-uul ah ka bixinaya ciduu mas-uulka ka yahay marka taana waxay la tahay dadkana waxaadan adigu cunayn ha siinine raashinkaad adigu cunta ee adiga qutulqaalibka ku ahayd adigu jeceshaad naftaada la rabto sii kaa dadka masaakiinta ana ha la iscafiyo ilaahay soomaaliya oo sidan kasii fiican oo aada u fiican oo barwaaqaysan ha natuso ilaahay waxaan ka baryayaa dadka quluubtooda inuu isu soo jeediyo aada baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh